waxyaabo badan ayaan isleeyahay. Hadda muddadii 5 sano iyo bilaha ahayd in joogay halkan, waxyaabo aan isleeyahay in la qabto ayay ahayd, ayaa la qabtay. Waxyaabo ay ahayd in la qabtana waa ka gaabinay oo maynaan qaban. Waxaa keeni kara duruufaha, waxaa keeni kara annaga oo gaabis uu nagu dhacay, way keeni kartaa. Waxyaabahan ka shaqeynay oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa samaynta xeerar maamul iyo dhisidda laamaha, oo ahayd markii xafiiska aan imid shaqooyinka ugu horreeya bilaabay. Waxaan midaynay sidoo kaleeto hababka lagu bixiyo dalku galada iyo dalku joogada. Waxaan dhammaystirnay xarumaha xuduudaha, barxuduudeeda dhulka iyo xarumaha maamulka qaarkood. Waxaan sameynay isku xir habka socdaalka dalka oo inta badan isku xiran, oo maanta 15 barxuduud oo dalka gudaheeda ah ay dhammaantood isku xiran yihiin. Waxaan ka shaqeynay horumarinta iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ayaan ka shaqeynay oo xoog badan gelinay. Waxaa jiray adduunka inta badan in ay shaqaalaha halkan ka shaqeeya, saraakiisha ka shaqeeya hay-addan inay u tageen aqoon kororsi, inay tageen booqashooyin waaweyn oo waxbarasho waddamada ugu horumarsan dhinaca socdaalka iyo dhinaca arrimaha la xidhiidha immigration-ka ayay tageen, oo ka soo qaateen culuum badan oo kala duwan, taas oo keentay maanta inay hay-addu haysato dad iyagu ah tababarayaal oo aan maanta loo baahneen tababar inaan dibadda u aadno. Taasina waxay ahayd waxyaabaha aan ka shaqeynay. Cabdiqaadirna aan rajaynayno halkaas inuu ka sii wado oo hore loo socodsiiyo. Waxaan sare u qaadnay sumcadda amniga iyo sumcadda baasaboorka Soomaaliya. Taasna waxay keentay in wadamo badan oo kalsoonida dhumiyay mar hore ay dib ugu soo laabtaan. Waxyaabihii aan ka shaqeynay ayay ka mid ahayd muddadaas iyada ah. Waxaan ka shaqeynay oon ka hortagnay run ahaantii kumanaan kiis oo la xiriira socdaallo sharci darro ah, dad isku dayay inay qaataan baasaboorka si sharci darro ah, iyo sidoo kaleeto dad ajaaniba oo muddadii burburka ahayd qaatay dokumentiga Soomaaliya. Waxaan ka celinay baasaboorka oo ka qabanay dad ku dhow 700 oo ajaanib ah muddada 5 sano ah, oo dhammaantood laga xareeyay baasaboorka, isugu jira Itoobiyaan, isugu jira Eritriyaan, Carab, Eeshiyaan, Yurubiyaan, dhammaantood baasaboorka isticmaala, qaarkoodna ay ahaayeen dad ka shaqaysta waxyaabaha sharci darrada ah. Taasina waa midda keentay in aan qaadano dembiye aanan gelin, laakiin dokumentiyadeena lagu galay, shaqooyin badana laga qabtay. Cabdiqaadirna waxaan rajaynaynaa inuu halka ka sii wadi doono haddii aan la yiraahdo. Waxaan baahinay xarumaha laga bixiyo baasaboorka oo aan kordhinay. Waxaan dhammaystirnay dib u eegista sharciga socdaalka iyo sharciga baasaboorka lagu sameeyo. Waxaana diyaarinay sharciga hay-adda, dhismaha hay-adda oo hindisa sharciyad yaalla hadda baarlamaanka, saddexduba ay yaalliin baarlamaanka, oo rajaynayno inay ka shaqeeyaan baarlamaanka soo socda haddii aan la yiraahdo. Waa hawl u taalla Cabdiqaadir, innagana kagama hari doono, garabkiisaan taaganna haddii aan la yiraahdo. Mudane ra-iisul wasaare, mudaneyaal, maanta waxaan wareejinayaa hay-ad caqabadaheeda wadata run ahaantii, oo ay ka mid yihiin amniga, oo aad isla socotiin duruufaha amni oo dalka ka jira, iyo sidoo kaleeto shaqadeedu aad u ballaaran. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad aan miisaaniyad ku filan lahayn baan wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa hay-ad ay ku gudboon yihiin caqabado badan oo dhinaca wada shaqaynta ah. Ay ka mid tahay in meelaha qaar hay-adahan la shaqeyno in ay hooseyso, maxaa la yiraahdaa, dhinaca wada shaqayntu, laakiin aan rajaynayno in la hormariyo. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, mudane ra-iisul wasaare, mudaneyaal, maanta waxaan wareejinayaa oo aan dhinaca fiican ka fiirino, waxaan wareejinayaa hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan, hay-adaha dowladda. Waxaan wareejinayaa hay-ad leh saaxiibo badan oo ama dowladda ha noqoto, ama bulshada ha noqoto, ama caalamka intiisa kale ha noqoto. Waxaan wareejinayaa hay-ad madaxda qaranku ay ku kalsoon yihiin. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad leh hab amni oo aan qaranka loo soo dhex mari karin. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad leh shaqaale naftood horayaal ah oo duruufo kasta oo soo wajaha dhex maray, oo isla markaasna shaqadii waajibkoodii gutay intii karankooda ah. Waxaan maanta wareejinayaa hay-ad leh hanti maguurta ah iyo mid guurta ah oo dhammaantood ay ku jiraan faylka maanta aan ku wareejinayno haddii aan la yiraahdo Cabdiqaadir.
waxaan maanta wareejin doonaa hadii la yiraahdo hay'ad aan gudaha iyo dibadda dambi looga haysan oo nadiif ah ayaan wareejin doonaa hadii la yiraahdo waxaan wareejin doonaa hay'ad aan deymaysnayn oo maanta hal dollar aan lagu lahayn ayaan maanta wareejin doonaa hadii la yiraahdo waxaan wareejin doonaa hay'ad leh xarumaha dawladeed mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn xarumaha dawladda ee dawladdu maaragtay ku shaqeyso ayaan wareejin doonaa hadii la yiraahdo waxaan wareejin doonaa maanta hay'ad ay u qorsheysan tahay sanadka soo socda inay fuliyaan inay fuliso qorshayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka xarumaha maamulka ee laanta labaad laanta saddexaad laanta afaraad oo dhammaantood la diyaariyey iyo sidoo kaleeto dhismayaal kaleeto oo loo qorsheeyey in laga dhiso xuduudaha dhulka dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa cabduqaadir inuu halkaas ka sii wadi doono waxaan maanta wareejin doonaa hay-ad howlaheeda oo ay dhan yihiin systematic howlaheeda oo dhan ay yihiin systematic oo dhammaantood inta badan ay isku xiran yihiin inta dhimana haddii la yiraahdo cabduqaadir uu isku xiri doono haddii la yiraahdo waxaan wareejinayaa hay-ad leh wada shaqayn fiican la leh hay-adaha kale ee dowladda iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan intaas kadib walaalkii cabduqaadir anoo soo dhoweynaya waxaan kula dardaarmi doonaa haddii la yiraahdo dulqaad iyo sidoo kaleeto adkaysi duruufo badanaa ku soo waajihi doona aniga run ahaantii dad badan inkastoo ay dad badani fahamsan yihiin haddana in shuruucda iyo habraacyada iyo siyaasadaha wax lagu ilaalinayo in la fuliyo waxaa iga gaartay dhibaatooyin badan oo qaarkood keenay inaanan xaafiisyada qaar aanan adeeg ka doonan karin runtaa la rabaa maanta in la sheego cabduqaadir marka waxaan rabaa inaad waajahdid arrintaas iyada ah oo aadan ka leexanin oo aad ku adkaysatid fulinta shuruucda iyo siyaasadaha iyo xeerarka lagu shaqaynayo ee adeega lagu bixiyo waa inaad xamishid oo u dulqaadatid oo aadan u tanasulin waxyaabaha sharci darrada ah ee lagu keensan doono haddii la yiraahdo mushkilana arki maysid maanta anaa ka tagaya wax dhibana ma arko haddana waxaan ogsoonahay dad badan inay ugu dhibsadeen